waxa ka gudaha wadayaal maxkamadda sare ee Soomaaliland ayaa maanta go'aan ka soo saartay waliba go'aan tafsiir sharciya murugii ka tagnaa heer 14 ama heerka furista maxkamadda qoraal ka soo baxay ama qaraar ka soo baxay ayaa waxa lagu sheegay in maxkamaddu ay aqbashay warqada hore ugu gudbin 24 muwaadin oo siyaasiyiin ah oo hadda kuwan warbaahinta la hadli doonaa isla markaasina xeer 14 uu ansax yahay. Xeer 14 waa xeerka furista ururada iyo asxaabta siyaasadda ee Soomaaliland. Maxkamadda uu ka soo baxay qoraalkii iyo qoraalkii hadda siyaasiyiintan ayaa xaqiijinaya dhankooda go'aanka soo baxay maxkamadda. Taas ayaana ka dhigan in murankii xildhibaanada ee golaha wakiilada ee ku aadanaa xeer 14 ay ku kala aragtida duwan hayeen, ee qaar ay sheegeen xeerkaasi uu dhaqangel yahay, qaarna ay sheegeen inaanu dhaqangel ahayn oo meesha ka baxay. Talaabadani waxay lidi ku tahay asxaabta siyaasadda ee mucaaradka oo ka biyadiisanaa in xeerkaasi uu dhaqangel noqdo. Hadda xagaan ku suganahay waa hotel Mega Plaza oo hotel cusub Hargeysa dhowaan laga hirgeliyey, kaasoo ay xubnaha siyaasiyiinta warqadooda la aqbalay siday doonayaan go'aanka ugu soo baxay ay ku hadli doonaan. Waxaa xusid mudan in dhowaan la filayo saacadaha soo socda iyaguna asxaabta siyaasadda, gaar ahaan asxaabta mucaaradku, inay go'aankani ka hadlaan iyo mowqifkooda, inkastoo markii horeba go'aanka maxkamadda ay ka sii biyadiidsanaayeen oo ay ku eedeynayeen maxkamaddu inay go'aankan waa xisbiga muxaafidka ee kolmiya iyo xukuumadduba ay doonayaan inuu dhaqangal noqdo iyaduna ay soo saari doonto. Hadda ayay xildhibaanadu xaqiijinayaan aqbalaadda go'aanka maxkamadda ay dhahday cafwan Soomaaliland in muddo ayay ku jirtay xiisadda muranka xeer 14 ama xeerka furista ee ururada. Sidoo kale muddo waxaa laga warsugayay jawaabta maxkamadda ee bal ku aadan xeerkani waxay ka tidhaahdo hadda ayuu soo baxay asxaabta siyaasadda ee mucaaradku go'aankan si aada ayay uga weji gabax uga muujinayeen. Mucaaradka marka laga yimaado muxaafidku go'aankan waa go'aankay doonayeen inta muddada ay heenka ugu jiraan. Weli laislama garan inuu hadlo oo hadalka bilaabo siyaasi ramaax oo hadli doonaa xubnaha siyaasiyiinta ay hore maxkamadda ugu gudbiyay warqadda ay ku codsanayaan in tafsiir sharci laga bixiyo. Markii horeba aaminsanaa in xeerkani dhaqangalka yahay. Caqabado ka jira xagga hoteelka iyo ogolaansho xagga hoteelka laga sugayo awgeeda. Hadda ayaan filayna bilaabay. Sida. Okay, bro.
سوند وينينا محكمة الدستورية أو قاضي أما إذا لسي حقوق مواطن كا هي أساسية أو صوصاتي قوان كم كتاري خيصن أو ذا حيصان دمانتين وحرن وعين أفري الواطن مواطن أوه الجمعي أنوغو intee yadoo midbuur intooda badan midbuur urumetelay oo ashti kooniyay in loo furo ururadii maadaama distorka ama heerki 2011 uu qeexay muddo 10 sanadood ah in ay liisamada haystaan isbiyada soo baxay xilligaas iyadoo aanu taakay duuleyno ayaanu dacwad geysanay bisha labadeedii looyarka qabsanay u doodnay xuquuqdayadii waxaanan maanta ku guuleysanay xuquuqdayadu waa xuquuqda dadka in qof waliba aamino distoorka iyo xeerka iyo maxkamadaha dalka runtii xildhibaanadii xasaanada lahaa kiiskoodii waa la diiday waxaa kuu caddaynaysaa inay maxkamaddu heer iyo nidaam ku dhaqmaysay intii xildhibaanadii lahaa xasaanad baan u leenahay waa taatoodii waa la diiday qoraalkeedana waa haysan kulli uu ku jiraa soo jeeso waa wada haysan baan u malaynaya soo ma hadda absal tii annagana loogu ogolaaday dacwadeedii ay ku foosteyna waa taa maanta waa soo gaabinaynaa waa fara badanahay ragga kalena wuu iga dambayn doonaa waxa weeyaan ninkii baanaayoba lagu fasax waxaan iyadana halkan kaga dhawaaqayaa ururkayaga la yidhaahdo SPP shacabka oo aan ka mid ahay oo ah urur taagan in ummaddu wax wada yeelato aan qof iyo koox iyo gruub toona ku salaysnayn u furan ummadda dhammaan reer Soomaaliland oo wax wada lahaanshiyaa aan ahayn kuwii ninku lacagtooda bixinayay saa daraaddeed farrinta shicibweynaha Soomaaliland iyo 6 gobolba u diraya iyo gebilayba in ama 14 gobol oo calaamadayada ururkuna ay ka kooban tahay amee irkay calaamadayadii kale aleero ii soo saartay diyaar bayno haye laakiin astaantu maxay tahay? Balloogadii iyo loogadii uu lahaa xisbi ururkayagu insha Allah xisbinimana u gudbi doona oo ka koomicno badan bay runtii samaynaysaa loogada iyo calanka iyo astaantayadu dhammaan waxay tilmaamaysaa 14 gobol oo gacmaha haysta calankayaguna waa huruud waydana arki doontaan maamki Soomaaliland buu dhexda ku leeyahay marka la soo gaabiyana waa SPB waxay u taagan tahay Soomaaliland People's Party taas waa tii Ingiriiska ta kalena waxay u taagan tahay ururka shacabka Soomaaliland bay u taagan tahay waxaadki doontaa adiga ayaa ku jira adeeranu wax qof leeyahay oo adiga iyo aniga la yiraahdo maaha waa wax ballaaran ummaddan baanu nahay hadda waxa noo gudoomiya ninka la yiraahdo si intaanu howlaha sii wado laylaa jirweynaa la qaban doono kumeelgaar waxa noo siiya gudoomiyaha xag la toosiya kullaysna waydu waraysa dootaan anoo ku hadlayaa afkii ururka shacabka saanu u shaacinay waxaanaanu qaban doonaa afkiisa ka bilaabi doonaa xafladii ugu horreysay
oo kamid ahaa xubnaha siyaasiyiinta ee warqadda ay gudbiyeen ay maxkamaddu aqbashay. Sidoo kalena warbaahinta waxaa xaqiijinayay in warqadda ay gudbiyeen ay maxkamaddu aqbashay go'aanka ay soo saartayna uu warqaddooda ku salaysan yahay. Sidoo kale waxa warbaahinta siyaasigu xaqiijiyay in maxkamadda sare ay diiday warqad ay xildhibaano 64 tiradooda ku sheegay ay u gudbiyeen maxkamadda sare oo iyaguna tafsiirka sharci dalbanayay. waxay u aqbashay xaq baan u leeyahay maadaama xeerka dastuuriga ururkaaga tus calaamada urur qodobka dis dawa calaamadan aan tus weli weyn calaamada urur calaamada urur bedrio midii noogu dhib looga dalo chumbodi chumbodi sunkan dhalaalaba daawadayaal weli way socotaa. Siyaasiyiintan go'aanka maxkamadda kasoo baxay aadka usoo dhaweeyey ugu gacmo tumay ayaa ku dhawaaqay isla hadda urur siyaasi ah iyo hebel baar ee kasoo jeeda anaga wuxuu ku dhisan yahay waxaan xusid mudan daawadayaal inay halkan ku sugan yihiin badi warbaahintii magaalada Hargeysa oo ilaa maanta geninkii hore diyaar u ahaa timinta warka ku aadan go'aanka maxkamadda ee xeer fulteen. Waxaa daawadayaal wararka ku saabsan go'aanka maxkamadda sare halkan ayaa nagula wadaagi doonaa, bal go'aanada kasoo baxaa xisbiyada mucaaradka, xisbiga maxaafidka iyo xubnaha kale ee siyaasiyiinta iyo weliba xildhibaanada golaha baarlamaanka.